السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكسو نقض وناكسن دمانتين ملكستو أجوكتان موضوع عينا نوحاينو كسو قادن دونا سيدي اياد المهاغا وقرديك كرتاميد اسكو كالسون او جيسي اما ادوب كبعين كرتا المهاغا جيسي نمدي سييو كالسوني دا نفتيسا جيسي نمدي ايو فلي نمدو ماها واح لغو صورد اشو بلسي واح اديك والد اهان اد المها اوهر سيدي كرتو هاد بكون نقونا يو taasi oo ka imaanaysa hab dhaqanka aad ula dhaqanto hadaba waxaad maalinba maalinta ka dambeysa kor u qaadi kartaa isku kalsoonida iyo geesinimada caruurtaada ha noqdaan wiilal ama hablaba ugu horeyn awooda saar waxyaabaha uu ilmahaagu ku fiican yahay laakiin ha u fiirsanin mar walba dhinacyada uu ku liito tusaale ahaan marka uu baby inoo dhasho waxa aynu mar walba awooda saarna aynu eegna waxyaabaha uu ku fiican yahay ee uu samaynayo inagoo leh bal eeg baaba ayuu yiri bal eeg maanta wuu socod bartay bal eeg wuu qoslay habase ahaatee marnaba ma soo hadal qaadno wax dhaliila ama xumaanaha uu leeyahay nasiib darro balse arrinkaasi waxa uu isbedelaa marka uu ilmuhu gaadho laba jir iyo wixii ka dambeeya waalidku waxay u fiirsadaan oo kaliyata khaladaadka ilmuhu uu samaynayo iyo dhinacyada uu ku liito taasise waxay aad hoos ugu dhigaysaa kalsoonida uu naftiisa ilmuhu ka qabo iyo geesinimadiisa waxaa laynaga rabaa marka uu ilmuhu laba jir gaadho iyo wixii ka dambeeyaba inaynu eegno dhinaca wanaagsan iyo waxyaabaha fiican ee uu samaynayo aynu ku dhiirigelino kuna ammaano taasi waxa ay kor u qaadaysaa kalsoonida iyo fariidnimadiisa iyada oo loo dhagan nuglaada ilmaha ama la dhagaysto taasina waxa ay noqonaysaa mid kor u qaadaysa isku kalsoonaantiisa iyo geesinimadiisa qof kasta oo bini aadam ahi waxa uu jecel yahay in loo dhagan nuglaado waalidkuna waxa uu rabaa mar walba inuu arko ilmihiisa oo maqlaaya una dhagan nugul haddaba sidaasi oo kale tus ilmahaaga si fiican u dhageyso marka uu wax kaaga sheekeynayo hana ka dhexgelin xataa haddii aad og tahay arrintaa uu kaaga sheekeynayo taasi waxa ay tusaysaa in uu yahay qof jira oo kalsoonidiisa ayaanay kor u qaadaysaa haddii uu wax ku tusaayo oo uu ku leeyahay eeg waa in aad eegto ilmahaaga haddii aanad markaasi waqti haynin waa inaad u sheegto marka aad waqti hesho dhammayso hawsha aad waddo inaad eegi doonto waxa uu ku tusaayo isagiyo kuu wada wax kuu sheegaya ama wax ku tusaaya ha eegino ha ku jeesanin kolba moobilkaaga ama tv-ga xaggiisa taasina waxa ay tusaysaa inay jiraan wax isaga kaaga qaalisan oo kaaga weyn arrinta kale ee ilmaha ka caawin karta in uu kalsoonidiisa kor ay u kacdo iyo geesinimadiisu ayaa waxay tahay waalidku in uu u ogolaado ilmahaasi in uu wax diidi karo isagoo odhan kara maya waan diiday ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu isagu yeesho wax u gaar ah iyo xuduud shaqsiyadeed taasi uu awooddeeda leeyahay diiditaankeeda iyo ogolaanshaheedaba tusaale ahaan waalid walba waxa uu jecel yahay marka caruur marti ahi guriga timaado in ay ku ciyaaraan alaabta caruurtooda laakiin khasab uguma lihid in uu caruurtaada ay ogolaadaan keliya waad u weydiin kartaa haddii kale shaqsiyadooda ayaad meel kaga dhacaysaa iyo xuduuddii qof ahaaneed taasina waxa ay hoos u dhigaysaa in kalsooni iyagu isku qabaan ay wax ku diidi karaan haddaba u ogolow ilmahaagu inuu wax diidi karo
waxna ogolaan karo. Ta kale ayaa waxay noqonaysaa hasugin maalin walba inuu ilmahaagu la soo kaco firfircooni iyo jawi wanaagsan, qosol iyo farxad. Sida dadka waaweyn oo kale, waxaa dhici karta in mararka qaar jawigu ilmaha ka khaldan yahay. Haddaba noqo mid aan ku dhaliilin maalmaha sidaasi oo kale ay ku jiraan ee jawigu ka khaldan yahay. Adiga oo hadalo ku liidi ah ku odhanaya sida adigoo leh, hebel ama heblaayo markasta waa caajis, halkaasun bay jiiftaa, ma ciyaarayso, iyo hadalla kuwaasi la mida. Isku day inaad fahanto maalmahan oo kale adiga oo u sheegaya oo weliba ku odhanaya waa sidaasi way dhacdaa, mararka qaar aniguba waan dareemaa. Markaasi waxa uu fahmayaa in aanay waxani isaga gaar ku ahayn ee ay tahay wax lala wadaago marmarka qaar in sidan la noqdo oo kale. Haddii aad doonayso in ilmahaagu marka uu weynaado ee uu qof weyn noqdo, in uu fikirkiisa cabiri karo u gaarka ah isaga oo uu weliba si isku kalsooni leh u sheegi karo waxa uu aaminsan yahay, balse aanu iska qaadanin wax qof kale uu ku yidhaahdo xataa isaga oo ku raacsanayn. Imika ka bilow isaga oo yar in aad weydiiso fikirkiisa, xataa hadday mararka qaar xaaladuhu adag yihiin. La falanqee oo la wadaag caruurtaada ama ilmahaaga, dhageysa fikirkooda oo qaado ugu horreyn fikirka ay kuu sheegaan adigoo ixtiraam ku muujinaya. Taasina waxa ay kor u qaadaysaa geesinimadooda iyo kalsoonidu. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Haddii aad ka heshay like, saar, subscribe garee, sheertana ha ka ilaawin. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.